السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يا الكسو دوادا وركع يا رها وديك جيبان يا رايز تي في وربحنا ذا حساب بدن وركع عاد كو داود دوتان وحي وقو بدنا دونان هذلين تا السوق كل إيبسيقا يسيدو كلنا شيكوين ككلي وقو وين سوكر لي عينو كور إنكو حدو كباد عكتا توتهم هزبا عيانا مركا رجيني ساه سكوديكو آدن حدقا باو توريس كتسان كو حدو كباد عكتا إيه فالريالا warbaahin dalka Isbaanishka qarkood ayaa waxa ay tilmaamayaan baa in kooxda kubada cagta Isbariska markan diyaar u tahay isku day ku aadan difaaca kooxda Villarreal ee Pau Torres laacibkan ayaa soo jiidasho xoogan u muujinaya maamulka kooxda kubada cagta Isbariska maadaama xil ciyaareedkii soo ilaaday horyaalka wadanka Isbaanishka u ciyaarankan ay saameen baa xoogan ku yeeshay kooxda kubada cagta Villarreal isbeddel walba kooxda kubada cagta Isbariska oo dhawaanahan baa ku dhex jirtay dhinaca suuqa oo sameeyay afar saxiix oo cajiib ah ayaa markan doonaysa inay u dhaqaaqaan xidigaasi Pau Torres laakiin ay kala hadli doonaan maamulka kooxda kubada cagta Villarreal suurtagalnimada Pau Torres uu ugu soo biiri karo kooxda kubada cagta ee Tottenham Hotspur waa sida kalsoonida buuxa uu ku qabo tobraha kooxda kubada cagta Tottenham ee Antonio Conte soo kale Spurska ayaa rajeynaysa isku day kale ay ku aadan xidigaha kale Memphis Depay ka oo lagu qiimeeyay 17 milyan iyo sida xidiga Lingard oo ay ku doonayaan si amaah inay kula soo wareegaan xidiga kale aad u fara badan ayaa sidoo kale kooxda u qorsha ah sida Delight oo Juventus ka dhisan Jules Conte xidiga kale aad u fara badan ayaa marka Bartolomeu xogan ka dhiganaysa kooxda Tottenham Hotspur madaxweynaha kooxda kubada cagta Barcelona Joan Laporta ayaa dhawaan waxa uu tilmaamay baa inay suurtagal noqon karto Cristiano Ronaldo imaanshaha Stadia Nou Camp arintan ayaa falcelin xoogan waxa ka soo gudbinaya qaar ka mid ah xidigii hore u soo maray kooxda kubada cagta Real Madrid. Hadda waxa la leeyahay kooxda kubada cagta Barcelona ayaa marka ku soo biiri karta dalabka ku aadan Cristiano Ronaldo oo dhawaan maamulka sare ee kooxda kubada cagta Manchester United ka codsaday in kooxda laga diro xil ciyaarankan marka wakiilkiisa uu ka codsaday inuu marka u baadi goobo koox kale cusub ee ka baxsan markii loo eego ee kooxaha kale ee ka dhisan tartamada qaarada Yuroba natiijo walba hadda waxa la leeyahay kooxda kubada cagta Chelsea ee ka dhisan horyaalka Premier League ayaa si gaar ah u daneeyneysa sida wakiilka xidigaasi George Mendes marka uu tilmaamayo ninkani lambarka 7 u sita kooxda kubada cagta Manchester United Cristiano Ronaldo ayaa sidoo kale waxa uu xaqiijay in mushaaraadkiisa uu hoos u dhimi doono waa lacagaha faraha badan uu ka qaadanayo kooxda kubada cagta Manchester United hadduu helayo koox ka ambabixin karta Gronka Old Trafford ee kooxdaasi laakiin tobaraha kooxda kubada cagta Chelsea Thomas Tuchel ayaa arintaasi diidan oo waxa uu sheegayaa in uu san diyaar u ahayn Ronaldo in uu ku soo biiro kooxda kubada cagta ee Chelsea Gronka da Stamford Bridge sidoo kale waxa hadda la xiriirinayaa kooxda kubada cagta Chelsea dhowr xidig oo la doonayo in ay markaa samad bixiyaan mustaqbalka kooxda kubada cagta Chelsea laakiin madaxweynaha kooxda kubada cagta Barcelona ayaa arintani markaa damacsan suurtagalnimo ku aadan in ciyaarkaas uu dib ugu soo laaban karo horyaalka liiga hadalka Isbaanishka arintu waxay dhex taalaa kooxda kubada cagta Barcelona iyo sidoo kale Chelsea inkastoo Ronaldo la leeyahay ma suurtagali karto inuu u dhaqaaqo kooxda Barcelona kooxda kubada cagta Sevilla ayaa dhankeeda waxa ay tilmaamaysaa ba ilaa iyo hadda inaysan cadeyn karin xidigooda Jules Conte in uu ka dhaqaaq karo kooxda xagaagan maadaama muddooyinkii ugu dambeeyay laacibkan si weyn loola xirinayo kooxda kubada cagta Chelsea ee ka dhisan horyaalka Premier League isbeddel walba hadda waxa ay maamulka kooxda kubada cagta ee Sevilla ay tilmaamaysaa inaysan jirin heshiis dhab ah oo marka laga soo gudbiyay laacibkan u dhashay dalkaasi Faransiiska ee Jules Conte tobaraha kooxda kubada cagta Chelsea Thomas Tuchel ayaa 27 ugu dambeeyay waxa uu aad u baadi goobayay in gacanta ku soo dhigo 23 jirkaasi ka oo la doonayay in uu buuxiyo booska ku aadan xidiga Christensen iyo Antonio Rudiger oo dhawaanka ama baxgeeyay Stamford Bridge hadaba kooxda kubada cagta Sevilla agaasimahooda ayaa markaa sheegay ilaa iyo hadda inaysan cadeyn karin ciyaarkooda Jules Conte in uu dhaqaaq karo sida Chelsea ama Barcelona oo ah labada kooxood ee sida dhow aad kala xirinaya marka loo eego dalabka ciyaarkaasi Jules Conte hadaba shakhsiyan ba ninkan u dhashay dalkaasi Faransiiska Jules Conte ayaa la fahansan yahay inuu si gaar ah u daneeyo u soo dhaqaaqista horyaalka Premier League gaar ahaan kooxda kubada cagta Chelsea inkastoo la leeyahay mar walba Chelsea waxa kaga dhawaan karta kooxda Barcelona oo la sheegayo inay diyaar u tahay ee isku day ku aadan ba laba jibaar ahaan kooxda kubada cagta Chelsea midka ay ku dooneyso Manchester United ayaa lagula talinayaa ba inay u dhaqaaqaan dalabka ku aadan wiilka Argentina Paulo Dybala hadii garoonku ka dhaqaaqo Cristiano Ronaldo hadaba ciyaarankan u dhashay dalkaasi Argentina Paulo Dybala ayaa dhawaan waxa aad loo xirinayaa kooxda kubada cagta Inter Milan ee ka dhisan horyaalka sare ee dalkaasi Talyaaniga inkastoo ay kooxda kubada cagta Inter Milan ay mar walba ay aaminsan tahay in ciyaarankan heerka caalami ee dalkaasi Argentina ay marka ay la soo wareegi doonaan
waxana la sheegayaa in bishii hore ay kulan wada qaateen madaxweyne ku xigeenka kooxda kubadda cagta Inter Milan ee Javier Zanetti kaas oo ugu dambeyntii ciiraanka uu ku qancay arimaha ama qorshaha weyn oo Zanetti markaa uu ku doonayo in ciirahaankaasi uu wax weyn kaga qabto mustaqbalka kooxda kubadda cagta Inter Milan 28 jirkaan ayaa hore u diiday dalabyaha kala duwan ee kasoo gaaray horyaalka waddankaasi Ingiriiska balse waxa lagu talinayaa kooxda kubadda cagta Manchester United inay qayb ka noqoto dalabka ku aadan xiddigaasi Dybala maadaama uu yahay ninka kaliya ee markaa u qalmay inuu bedelo booska Cristiano Ronaldo oo dhawaan ka kooxda ku wargeliyay inuu diyaar u yahay ka dhaqaaqista kooxda Manchester United waxaana soo baxay warar kale oo aad u fara badan ee ku aadan mustaqbalka xiddiga Paulo Dybala Manchester United saameyn xoogan ma ku yeelan kartaa dalabka xiddigaasi Paulo Dybala markii loo eego kooxaha ka dhisan Premier League waxa la leeyahay Dybala ayaa markaa rajaynaya inuu ku sii sugnado sanada waddankaasi Talyaaniga taasi ayaana markaa inta badan loo badinayaa ciiraanka inuu aqbalayo inuu noqdo xiddiga ka tirsan kooxda kubadda cagta Inter Milan ciiraanka kooxda kubadda cagta Aston Villa ee Douglas Luiz ayaa markaa la filayaa inuu ku biiro doono kooxda AC Milan ee ka dhisan horyaalka dalkaasi Talyaaniga laacibkani ayaana markaa la sheegayaa inuu si weyn u soo jiitay madaxda sare kooxda kubadda cagta Milano waxana maalmihii ugu dambeeyayba aad loo tilmaamayo kooxda reer Talyaaniga AC Milan inay markaa ku hoolaneed qorshe ay kula soo wareegayaan laacibka u dhisha dalkaasi Brazil sida markaa ay qoraysay jaridada Daily Mail heshiiskani ayaa markaa la sheegayaa inuu ku kacayo adduun dhan 26 milyan oo lacag ah ganiga sidaas darteed ciirankan ee kooxda kubadda cagta Aston Villa ayaa markaa noqon kara ciiraan kasoo muuqanaya horyaalka dalkaasi Talyaaniga garaanka kooxda kubadda cagta AC Milan sidoo kale xiddigani ayaa aad loo xiriirinayaa kooxda kubadda cagta Arsenal ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska laakiin waxay ka doorbideen inay markaa gacanta ku soo dhigaan laacibka hore ee kooxda Manchester City ee Gabriel Jesus oo hadda ah Iran matalaya lambarka 9 ee kooxda kubadda cagta ee Gunnersku sidaas darteed Arsenal waa ay ka gaabsatay dalabkaasi wiilka Brazil ee Douglas Luiz sidaas darteed xiddigani ayaa markaa u muuqanaya mid ku sii dhawaan kara kubrista kooxda AC Milan ee horyaalka dalka Talyaaniga maamulka kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa sidoo kale sheegaya in ay gacanta ku soo dhigi doonaan xiddiga Matthijs de Ligt kaas oo ka mid ah difaaciida kooxda kubadda cagta Juve warbixinada qaarkood ayaa waxay sheegayaan ba in maamulka sare kooxda kubadda cagta Bayern Munich ay diyaar u yihiin inay afka ciidda u geliyaan kooxda Chelsea ee ka dhisan horyaalka Premier League oo aad markaa u doonaysa ciidankaasi inay ku adkeeyaan qaybtooda dambe laakiin tobra kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana markaa aaminsan mar walba in kooxdiisa ay natiijo xoogan ay ka soo gaari karto inkastoo Chelsea ay markaa difaaciyadii ka hayaameen haddana waxay suuqa ka badi goobaysa difaaciye kala duwan oo ay markaa ku dagaal gali karto xil ciyaareedka cusub ee horyaalka Premier League laakiin kooxdan ka dhisan horyaalka Bundesliga waddankaasi Germany ee Bayern Munich ayaana markaa diyaar u ah inay markaa hesho ciirankaasi inkastoo ay kooxda Juventus ay ku dalbanayso ciirankani inay ku fasaxaan Abdulcageed gaaraya 80 milyan oo lacagta euroga dagaalka ee lagu doonayo xiddigaasi Delight waxa waqtiga kan haadirka isugu soo haray Bayern Munich iyo Chelsea inkastoo Barcelona guud ahaanba dhawaan ay shaqtay inay saga hartay loolanka ku aadan xiddigaasi Matthijs de Ligt laacibka reer Brazil ee Neymar Jr. ayaa guud ahaanba fasaxiidiisi u soo ilaaday waqtiga kan haadirkana wuxuu u diyaar garoobayaa inuu helo koox cusub oo ku biiro laacibkan ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ee Neymar Jr. ayaa barii ugu dambeeyay ba shakadiisu ay aad u hadalaysay warbaahinta reer Yurub taasi oo la tilmaamayba in ciiraanka uu kasoo dhaqaaqi karo magaalada Paris ee dalkaasi Faransiiska Neymar Jr. oo sanadii 2017 u dhaqaaqay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa haysta heshiis soconaya tan iyo bisha Juun ee sanadka 2025 balse ciiraankan ayaa dhawaan lagu wargeliyay in kooxda uu ka dhaqaaqi karo haddii uu helayo koox uu ku qanaco ama uu diyaar u yahayba markii loo eego inuu dib kaga ambabaxo magaalada Paris ee dalkaasi Faransiiska hadaba waxay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ay ka warqabtaa inay jiraan ku dhawaad 4 kooxood ee ka dhisan Premier League in ay aad markaa u xiiseynayaan dalabka xiddigaasi kaliya waxa la sugi doonaa kooxda soo gudbin karta dalabka rasmiga ay ku aadan xiddigan reer Brazil ee Neymar Jr. shaqsiyan ba mar walba waa la filan karaa ayaa la leeyahay Neymar inuu aqbalo kulaabashada kooxda kubadda cagta Barcelona ee ugu wardabaysay sanadii 2017 haddana waa la filan karaa inuu ku biiro kooxa kale ka dhisan Premier League sida Manchester United, Chelsea, Liverpool, Tottenham oo si gaar ah marka ayna loo malayn karo inay aad u xiiseynayaan dalabka xiddigaasi laakiin wakiilka ciidankaasi ayaa marka cadeynaya in laacibka Neymar marka uu aad u doonayo u dhaqaaqista horyaalka Premier League haddii wax jawaab ah marka uu ka waayo
أريمها إسفهان كأي مامل كسرى كوحد كوبا دعكت باريس دي جرمان ناصر الغليف وآه وقاميها سرى كوحد كوبا دعكت بي اسي أي دوان شيغي إن نيمر وسنكو من أكسنة با إن كوحدة إدقالة أدوفر بضاننا أو كلوم يوم داما مدودي وكسوغنا كوحد كوبا دعكت باريس دي جرمان انتي سبضان وآها نين راو عيامكا لدوتنيي مانشستر يونايتد ايا مركان كوسي دواني سدلبك كو ادن خيدغا بنيات اي مركا و عياريا كوخدا مونوكا اي هريالكا دالكاسي فرانسيسكا عيدان كاني ايا مركا خلجيراتكي سو ايلااداي وها او موجييا كارتي اد او هوسيسا انكاستو او قيبتو ويررك واد او وناغسان يحاي مانشستر يونايتد ايا مركا دونيس اسكو داي كو ادن عيرانكاسي بنيادا كاسي او مركا لو ملين كرو ان لاعبكو كو وناغسان يحاي انو سو دقاق استاديا اول ترافل سيدو كلي وها اد خيسينيسا كوخدا كوبادا عاغتا اي وولفرهامبتون وونريز او اينا مركا dagaalka qayb ka ah ciidanka ninku isu dhin jirka ayaa dadaal xoogan marka kooxdiisa u muujiyay inkastoo hadda la leeyahay laacibko wuxuu aad ugu qanacsan yahay inuu ku sii sugnado horyaalka dalkaasi Faransiiska balse warbaahinta dalkaasi Faransa ayaa qaar ku tilmaamaya in wariyahankani ay fursad xoogan u tahay inuu aqbalo dalabka siiba kooxda kubada cagta Manchester United ee horyaalka wadankaas Ingiriiska kooxdiisa dhin jirkaan ayaa shan 20 gool u soo dagliyay kooxdiisa shan kalena waa uu ka caabiyay 37 kulan ee horyaalka dalkaasi Faransiiska laacibku ka soo muuqday taasi ayaa markaasii weyn u soo jiidanaysa toobaraha kooxda kubada cagta Manchester United Erik ten Hag oo markaa doonaya in ciidankaasi beniyada oo yimaado kooxda kubada cagta Manchester United waaba hadii ba ay macquul noqon karto in ciiraankaasi ay maamulka kooxda kubada cagta Monaco ay u soo fasaxaan milkiilaha cusub ee kooxda kubada cagta ee Chelsea kalsooni buuxa ayuu ku qabaa in kooxdiisa gacanta ay ku soo dhigi doonaan sida labada ciyaaryahan ee Raheem Sterling iyo Robinho labadan xidig ayaa ka dhex muuqanaya kooxaha kubada cagta Leeds United iyo sidoo kale Manchester City inkastoo Chelsea ay aad ugu jahwareersan tahay dhinaca suuqa haddana mar walba waxa la leeyahay hantiilaha sare ee kooxda kubada cagta ee Chelsea ayaa diyaar u ah in qarash aad u fara badan suuqa u geliyo si kooxdiisa ay u hesho taakooyin aad u sareeya oo la doonayaba in kooxda ay noqoto mid ku guuleysan karta dhammaan tartamada xil ciyaareedka cusub ay kooxda Chelsea ka qayb qaadanayso waxaa sidoo kale uu sheegay in dhaqaalaha ugu faraha badan ay kooxda ku bixin doonto dhinaca suuqa inkastoo aysan muuqan karin dadaal kale oo xoogan laakiin toobaraha kooxda kubada cagta Chelsea ayaa marka garab xoogan ka helaya ninkani reer Mareykan ee milkiyadda kooxda kubada cagta Chelsea iska leh taasi ayaa marka keenaysa in fursad xoogan u tahay laakiin milkiilaha si cad ayuu u sheegayaa labada ciyaaryahan ee Sterling iyo Rafinha inay noqon doonaan xiddigaha ka tirsan kooxda kubada cagta Chelsea sidoo kale dhowr xidig ee ka tirsan kooxda Chelsea ayaa marka ayna la maleysan karaba in suuqa la dhigi doono si dhaqaale xoogan kooxda ay ugu hesho xidigaha cusub ee ay doonayaan inay ku soo biiraan geegada Stamford Bridge ugu dambeyntiina Roberto Lewandowski ayaa ciqaab aad u adag ba la kulmi kara hadii uusan dib ugu soo laabanin kooxda maamulka kooxda kubada cagta Bayern Munich ayaa marka sheegaya in Roberto Lewandowski la doonayo sida ugu dhaqsiyaha badan ba inuu dib ugu soo laabto kooxda maadaama ay bilaabanayso xil ciyaareedka cusub ee horyaalka Bundesliga wadankaasi Germany ciyaarkan Roberto Lewandowski ayaa wali ku maqan fasaxiidiisa taasi oo dabaaldegyo xoogan ciyaaranka uu ku qaadanayo dalal kala duwan waxaan hadda maamulka kooxda kubada cagta ee Bayern Munich ay ka warqabaan ciyaaranka inuusan ogoleen inuu ku sii sugnado garoonka Allianz Arena ee kooxda kubada cagta Bayern Munich maadaama si weyn uu ciyaaranka u doonayo u dhaqaaqista kooxda Barcelona ee ka dhisan horyaalka Liga dalkaasi Isbaanishka sheekooyinka ayaa marka isbedeli kara inkastoo ay jiraan sheeko kale ku aadan dalabyada ka soo baxaya horyaalka Premier League laakiin ciyaarkan ayaa marka la sheegay haduu dib ugu soo laaban waayo kooxda kubada cagta Bayern Munich inuu la kulmo doono ciqaabo aad u adag taasi oo marka keeni karto ciyaarkan in lagu ganaaxo lacago aad u fara badan oo ciyaarku marka ay xaqad xoogan gelin karto xitaa hamigiisa ku aadana u dhaqaaqista kooxda kubada cagta Barcelona waa sida hadalayntuba ay tahay digniinta culusna marka loo diray laacibkan u dhashay dalkaasi Poland Roberto Lewandowski gudahan aqyaar intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa wararka ciyaaraha oo aad ka daawaneysaan Rise TV tan iyo wararkani wararka xiga inta aynu ku kulmi doono waa saaxiibkiina Maxamed Ibrahim Biibaad oo ku dhaafaya sidaa iyo nabad galiyo.